dumiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaali oo maanta daafuray xarunta dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka banaadir oo muddo badan burbursanaa kaa u saameeyey qaraxii ka dhacay hotelka iswael ee magaalada muqdisho. munaasabada furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda soomaaliya. uhoreen oo munaasabada furitaanka khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaali islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin haddii maamulka gobolka banaadir uu dib u howlgeliyo xarunta iskaashatooyinka gobolka banaadir ee kisfiyoore. waxay noo tahay runtii in aan gacantayna annaga aan wax ku dhisanno sharaf iyo horumar ayay noo tahay, iyadoo mar walba laga turjumaayo kelmaddii eeday dalkaaga dhiso. maalintii burburka uu ku dhacaya gurigan, guryo badan ayuu kula dhacay runtii burburki gaaray gurigan. guryihii qaar badan weli sidii ay u burbursan yihiin, laakiin gurigaani dhowr maalmood kadib waxaa noo suura gashay inaan dhagax dhigno oo iskaashatadu isu xilqaamaan inay gurigan durbaba ay ku soo celiyaan guri ahaantiisii. waa runtiis daahir maalintii dardaaranka waxaa ka mid ahaa in guri qurxoon oo iskaashatada u qalmo meesha uu ka soo baxo. waxaan rajaynaynaa iskaashatadu weliba inay intaa ka sii ballaariyaan ay dalka ay wax ka dhisaan ee rabnaa haddii ilaah yidhaahdo. sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir iyo maamulka degmooyinka ayaa qaatay kulamadii caadiga ahaa islamarkaana sheeg guddoominayay guddoomiyaha gobolka banaadir kaa oo loogu hadlayay arrimaha ammaanka doorashooyinka ka socda magaalada muqdisho, nadaafadda iyo bilix u soo celinta magaalada muqdisho. imika soo idlaaday shirkaasi waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka banaadir cabdifitaax xumar xalane islamarkaana sheegay waxyaabihii ka soo baxay. maanta waxaa laga hadlayay arrimaha ammaanka caasimadda, doorashooyinka socda, bilic soo celinta iyo nadaafadda ayaa aad iyo aad maanta looga hadlay. sidoo kale waxaa qodob muhiim ahaa tabeellooyinka jajaban ama aan ahayn tabeello saxa ee laamiga dhex suran inaan maanta laga bilaabo la aqbalaynin. tabeello kasta degmo ku yaalla in degmadu ka jawaabto waxyaabaha bilic xumida keeni kara ee laamiga halaynaya. sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan baadiqabadka oo guddoomiyuhu amarku buuxa ku bixiyey waaxaha kala duwan ee nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka xamar. intaba duq magaalo wuxuu amar ku bixiyey inaan magaalada muqdisho laga bilaabo maanta aan xoolo dhex socda la arki karin, iyana amar duqa magaalo ka soo baxay ahayd. sidoo kale qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa uu dhammaaday sanadkii 2016 waxaa la galay sanad cusub in dib loo bilaabo canshuurihii sanadka 2017 oo dhammaan laga qaado guryaha ku yaalla magaalada muqdisho. oo kulankii toddobaadlaha caadiga ay yeelan jireen maamulka degmooyinka gobolka banaadir iyo uu sheegadoominayay guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinkii ammaanka iyo xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka banaadir. maxamed nuur xasan cabdi, iftiin sheekh, tv ga caalamiga star, magaalada muqdisho.